madasha maanshiil arimaha konfurka galbeed iyo hoggaaminayaan gudoomiyashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed sheekh usmaan jawaari iyo maxamed mursal sheekh abdirahmaan iyo siyaasiin kale oo xilasar ka soo qabtay dalka ayaa hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay laba jir ka hor istaageen safar ay ku tagi lahaayeen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay saxaafadda ay soo saareen ay ku cadeeyeen inuusan waxba iska bedelin mowqifkoodii siyaasadeed isla markaana 1 November wixii ka dambeeyay ay lafta galeen oo qoonsan yihiin madaxweynaha uu ka dhamaaday heshiis siyaasadeedkii uu ku joogay Koonfur Galbeed isla markaana dadka Koonfur Galbeed ay go'aansan doonaan masiirkooda warsaxaafadda ka soo baxay maanta oo 18 October 2023 ay kaga hadleen xaalada ay wajahayaan iyo waxa uu qorsheysan maadaama loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan Koonfur Galbeed ay la wadaagayaan in wafdi ay hoggaaminayaan gudoomiyashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo xil sare soo qabtay oo qorsheynaya inay safar ku aadaan magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed ee ku meel gaarka ah ay suurtagal weeydii kadib markii safarkaasi tiro laba jeer la baajiyay 5-14 Oktoobar iyadoo lagu xiray shuruudo siyaasadeed oo aan la aqbali karin sida ay sheegeen waxay xigteen qodobka 20-aad ee dastuurka kumelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka 21-aad iyo kan 22-aad ee dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 16-aad waxayna muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa Koonfur Galbeed ay sheegay inay xuquuq asaasi u leeyihiin inay si xor ah u abaabulaan isagana socdaalaan gobollada kala duwan ee dalka maashiil ayaa sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta mabaadiida dastuurka isla markaana ay doonayaan in la fuliyo heshiisyada siyaasadeed ee Baydhabo ka dhacay bishii Febraayo waxay sheegeen in markaasi ay dadaal badan ku bixiyeen welina ay ku taagan yihiin in wax walba lagu dhameeyo nabad wadahadal iyo isfaham lana fuliyo heshiiskii Febraayo ee Baydhabo iyadoo taas ay ka duulayaan ay sheegeen inay laba jeer ay tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug halkaas oo ay wadahadalo kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya inkastoo ay sheegay in natiijo mira dhal ah ay ka soo bixin dhammaan kulamadaasi waxay markale cadeeyeen in madasha maanshiil ay ismarnaba ka tanaasuli doonin mowqifkooda siyaasadeed madaxweynaha heshiis siyaasadeedka uu ku joogana la doonayo inuu fuliyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey 1 November 2023 waxay sheegay inay si weyn u bogaadinayaan bulshada Koonfur Galbeed oo garab istaag iyo hal adeeg u muujiyay waxayna ugu baaqeen in isku duubnida iyo ilaalinta xasilloonida deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay mas'uuliyad dhammaan saaran dadka ka soo jeeda deegaanka Cabdixafiid Marwarka RTN Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal 4 gees